waxaan muuqaalkan doonayaa inaan uga hadlo yaa bixiya dhaqaalaha lagu aado dalxiisyada qaaliga ah oo dhalinyarada qaar badan oo kamid ah ay markaasi aadaan. waa maxay secretka aniga iyo adigu aan haynin laakiin dadka qaar kamid ay hayaan ayaan maanta muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. waxaan rabaa marka hore aan idiin sheego dalkanaga Soomaaliyeed wuxuu noqday meel ay ka kalluumaystaan organizationo, dawlado iyo dad kala duwan oo ajaanib ah oo markaasi waxyaalo aad u tiro badan ay ka sameeyaan. waxa qof walba oo muwaadin oo Soomaali ah ay mas'uuliyad ka saaran tahay in wax walba oo dhaqdhaqaaq ah oo dalkeena iyo dadkeena ka dhex socda aynu isha ku hayno isla markaana aynu noqono bal dad soo jeeda kana warqabi karaya wax walba oo markaasi socda. haddii aad maqashaan waxba la baaraya ama investigation baa la sameynaya, qasab ma aha in dhiiqa loo tago, qasab ma aha in qof walba wuxuu qarinaya ay jiraan, qasabna ma aha in wax walba oo ay meesha ka soo baxa ay marka qaarkood negative noqdaan. waxaa suurtagal ah marka qaarkood qof inta lagu sameeyo baaritaan isla markaasna waxyaalo positive oo ummadda anfacaya la helo ayaa iska suurtagal ah. irkaan dhalinyarada ah ma aha nin bartiisa YouTube-ka u dhaqaalo badan oo xoog leh markaa ka soo geli karaya ama uu ka sameeyo. markii la fiiriyo muuqaalada uu soo gelinayo ilaa 4-5 muuqaal ka badan bishii ma sameyn karayo. qofka noocaaya YouTube-kiisa uu sidaa ay u kala fog yihiin content-iga uu abuuro ma aha qof dhaqaale xoog leh ka sameyn kara barta YouTube-ka. ma aha inta qof kugu xiran, ma ahan waxa la yiraahdaa inta qof daawata, laakiin waa inta content oo YouTube-ka regular loo soo gelin karayo bay ku xiran tahay dhaqaalaha inta ugu badan ay dadku ka sameeyaan. damo aad samayso damo lacag aad samayso way dalays ay tahay walays lacag ku soo geliyo way. wana halka ay ka timaaday su'aashii ahayd xagee dhaqaalahan xoog gal laga heli karaya, sidee suurtagal u tahay, yaa bixinaya. wana su'aal ay dad badan oo Soomaali isweydiinayeen, waana su'aal aad aniga ka xuseen ahana marka la weydiinay, laakiin maanta aynu ka jawaabi doonaa su'aasha. xoga badan iyo baaritaan khaas ah oo aan sameeyay kadib waxaan ogaaday inay jiraan barnaamijyo ay bixiyaan shirkado reer galbeed ah isla markaasna ay u sameeyaan dadka content-iga sameeya ama dadka muuqaalada iyo sawirada sameeya ee baraha bulshada dadka badan ay uga xiran yihiin. waliba khaasatan dadka sameeya barnaamijyada waxay aad u jecel yihiin dadka sameeya barnaamijyada dalxiiska dadka sameeya ama vlogska dadka sameeya ay si xooga ay marka u taageeraan. shirkadahaanu ayaguna danbay leeyihiin dadka dhalinyarada ah ee dadka badan ay ku xiran yihiin waxay u isticmaalayaan qaab marketing oo kala ah. dunida aynu joogno waxa isbedel weyn uu ka dhacaa ama uu ka dhex jiraa sida marketingka marka loo sameeyo oo qof walba uu doonayo in badeecadii uu hayo uu marka uu iibiyo. waa sida aad maanta ka arkaysaan in TikTok gudihiisii alaab lagu dhex iibinayo. shirkadahanu waxay leeyihiin marka website-yo kala duwan sida hadda shirkadan oo kale shirkadan oo kale iyo shirkado kale oo aad u tiro badan ilaa 100 shirkado noocan ayaa jira, laakiin waxaan soo aruuriyay ilaa 10 shirkadood oo kala duwan ayaan soo aruuriyay. waxay leeyihiin marka programas in la apply gareeyo iyo requirements bay leeyihiin, shuruudo ay ku qaadanayaan bay leeyihiin. tusaale ahaan oo kale shirkadan oo kale aan ogaaday in uu qays isticmaalo ayaan apply gareeyay. shuruudaha ay leeyihiin waxaa kamid ah in YouTube-ka oo kale ilaa 15 kun oo qof kaaga xiran yihiin, in sidoo kale meesha loo yaqaano Instagram-ka ay 15 kun oo qof kaaga xiran yihiin, in dhanka TikTok ilaa 50 kun oo qof ay kaaga xiran yihiin. laba kamid ah social media-daasi waxa ay rabaan haddii aad haysato inta ka dambeeya marka waxay ku siinayaan programs, waxay ku siinayaan inay free kaaga dhigaan dalxiiska oo ay ku geeyaan meelahooda ka bacdina u samayso vlogs aad businesskooda ku amaanayso aad ku soo gudbinayso si ay u helaan dad badan oo usoo dalxiis taga korna ugu qaadaan magaca businesskooda iyo meelaha markaa quruxda badan oo ay markaa ayagu ay sameeyaan. inkastoo anigu aan aad uga dambaynin arrimaha dalxiiska iyo warwareegga markii aan codsaday oo ay aqbaleen kadib waxaan weydiiyay su'aalo la mid ah lacag baan doonayaa inaan bixiyo qayb yar oo chat ah bay leeyihiin ama mataqaanaa qofka ayaga ciwaanka ka haysta ay ku safgarayaan bay leeyihiin oo service ama customer service oo kale ay leeyihiin. waxaad u qoraysaa marka wixii aad doonaysaa aad weydiiso. waxaan weydiiyay lacag baan layga baahay inaan bixiyo, waxay yiraahdeen lacag inaan bixiyo iska daayo adigaan ba lacag ku siinaynaa. waxay yiraahdeen xataa qarashaadka aad doonaysid inaad tigidhka ku goosato iyo arrimahaasi si horumarsaan ku siinaynaa. ma arkaysaa way kala duwan yihiin, qaar adiga lacag ku siinayaan, qaar discount fiican bay ku sameynayaan, qaarna waa win-win. waxaad waxaysinaysaa ayaguna waxay kaa bixin laakiin lacag kuma siinayaan. arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo dadka travel-ka sameeya iyo ajaanibta ay si xoog u isticmaalaan. waxaan aaminsanahay ninkan walaalkeena waxaa arrimahaasi baray dad kala duwan oo asxaaba oo ajaaniba oo markaasi uu saaxiib leeyahay, maadaama aan arkay dhowr account kala duwan ku leeyahay platform-yadan anigu hadda aan ka warramayo.
laakiin qays wuxuu noqday nin wixii uu ogaaday oo secret aan ummadiisa u sheeginin laakiin asaga isku koobay dad dhalinyaro oo tiro badan waxay isweydiinayaan waa maxay secretka uu qays hayo qays secret ma hayo laakiin programyo aan dadkanaga soo gaarinin unbuu ogaaday kana faa'iidaystay wuxuuna go'aansaday uusan ummadiisa u sheeginin oo asagu uu u muuqdo nin lecture laakiin baaritaankii aan ku sameynay wixii ka dambeeyay waxaan ogaanayba in arrimo noocaas oo kale ay jiraan waana sababta aan muuqaalka ninkan usoo bandhigayo waxay tahay inay baladu ka faa'iidaysan karayaan programyadanu waxay leeyihiin dhinac markii laga fiiriyo waxyaalo aan isleeyahay waa disadvantage ama waa un dhibaato dhinacna waxay ka leeyihiin waxyaalo positive waxyaalaan ogaaday inay disadvantage tahay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood aad guri wada degaysaan dad aad ajaanib kala tihiin oo dumar iyo gaalo iyo dad kala duwana oo aad markaa israacaysaan oo lasu kindarayo waxaan kala ogaaday in meelaha la xayisiinayo mararka qaarkood ay yihiin hoteelo iyo meelo lagu tunto oo hoteelo ah loona soo dalxiis tago oo laga yaabo lacagta kaa soo gashaa inay marka xaaraan tahay ama ayba xaaraan tahay ma jirto wax secret ah oo walaalka u qarsoon laakiin programyo noocaa oo kaleeta ah oo uu ka mid yahay programkan oo kaleeto oo uu ciwaan ku leeyahay walaalkeen ayuu markaasi ka faa'iidaystaa dadkana markaasi uma uu sheego waxayna u arkaan sawir ka duwan sida ay markaa waaqici uu yahay intaas muuqaalkan kusoo koobaya intaan dib isaga soo laabanayno waxaan ka tagay si aan nabaadino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.